maamul goboleedyada dalka ayaa ku midaysan in doorasho dadban la-aada maadaama xilligaani aysan suurtagal ahayn in la galo doorasho qof yo coda oo madaxtooyada dhaqaalo fara badan iyo juhdiba kaga baxay madaxweyne farmaajo ayaa aqbalay dalabka amiirkiisa fahad yaasiin xaaji daahir wuxuuna ku adkaystay in doorasho qof iyo coda la gali karo isla markaana ay qayb ka tahay dastuurka dalka u yaala isagoona caddeeyay in shacabka soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin una soo bannaanbaxeen in iyaga ay doortaan qofka madaxda uu noqonayo war murtiyeedka shirka dhuusamareeb laga soo saaray ayaa waxaa qayb ka ah in doorasho laga wada tashado la-aado in kastoo si dhabah aan loo cadayni nooca ay noqonayso sidoo kale shirka ayaa loogu mahadceliyey madaxda galmudug oo iyaga martigeliyey shirka isla markaana suurtageliyay in la xaliyo khilaafaadka maamulada qaar kala dhexeeye dowladda dhexe dhanka kale ra-iisal wasaare xasan cali khayr ayaa ka gaabsaday inuu muujiyo doorkiisa siyaasadeed muddadii uu shirka ka socday magaalada dhuusamarebia caasimada maamulka galmudug dadka la socda siyaasadda ayaa sheegaya in xasan calikhayre uusan ku qanacsanayn rabitaanka madaxweyne farmaajo ee doorasho qof iyo coda

shirkaas oo uu shir guddoominaya madaxweyne farmaajo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed amniga iyo dhaqaalaha dalka soomaaliya waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka haddaba wasiirkii hore ee qorshaynta soomaaliya cabdiraxmaan ceente ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay warmurtiyeedkaasi isagoona dul istaagay qaar ka mid a qodobada warmurtiyeedkaasi cabdiraxmaan ceente oo u warramay idaacadda v o eda laanteeda afka soomaaliga ayaa waxa ugu horreyntiiba uu soo dhaweeyey in madaxda dalka ay wada fadhiistaan iyagoo wax iska weydinaya masiirka ummadda ay matelaan ceente ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay shirkaasi ay ahaayeen kuwa ay horey usii sheegeen madaxda dowladda iyo kuwa maamulada islamarkaana uusan macno buuran samaynayn warmurtiyadkaasi waxaa kaloo uu xusicaynte in qodobada ku jira warmurtiyadkaasi ay wiiqayaan alwoodi golaha shacabka ee doorashooyinka xilli uu xaliy madaxweyne farmaajo sheegay in talada uu kula laaban doono baarlamaanka inta ayaa rumaysan in haddii guddi farsamo oo labada dhinaca la sameeyay ay meesha ka baxayaan golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guddigii qaran ee doorashooyinka sidoo kale waxa uu carabka ku adkayey in xilligaani ay suurtagal tahay <imitipulayin> -si -y -y -e -y -y -h -h in bilooyin dhowr ah ay doorashada dib u dhacdo taasi oo noqonaysa muddo kordhin dadban oo lagu dhammaynaya howlaha hor taagan qabsoomidda doorashooyinka kaas oo meesha ka saarayay rabitaankii saamileeda siyaasadda cabdiraxmaan ciente ayaa waxaa kale oo si dadban u sheegay doorashada qofkii codka ah oo ay qorshaynaysa villa soomaaliya ay wax badan ku hoos dugan yihiin

qoraalka ayaa waxa ugu horeyn lagu soo dhabay qodobada ka soo baxay shirkaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada labakun iyo labaatan labakun ko iyo labaatanka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inuu si gaara u bogaadinayo in lagu heshiyey in doorashada ay ku dhacday xilligii loogu talagalay si uusan u dhicin waxmudokoroorsi a sidoo kale wuxuu soo jeediyey in guddiga farsamo ee loo saarayo hanaanka doorashada in ay balaariyaan wadatashiyada kuna soo daraan dhammaan dhinacyada ay kqusayso ugu dambayn xisbiga wadajir ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay taageertay heshiiska ay hoggaanka soomaalida ku gaareen magaalada dusamareeb xisbiga wada jir waxa uu soo dhoweynayaa <muchos> warmurtiyeedka laba iy labaatanka bisha toddobaad laba kun iyo labaatanka ka soo baxay wejigii labaad ee shirka dhuusamareeb uga socday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xisbiga wuxuu bogaadinayaa in lagu heshiiyey in doorashada xiligeeda ay ku dhacdo la islana gartay inuusan jirin wax mudo korosia sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ahee dalka laguna heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo kasoo tala bixiya sida ugu haboon ee lagu qaban kara doorasha lagu wada qanacsan yahay heshiisna lagu wada yahay waxaan ka rajaynaynaa guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya hanaanka in uu la tashiga balaariyo kana qaybgeliyo xisbiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo doorasho ka qaybgalkeeda uu ballaaran yahay maadaama shan iyo tobanka agoost loo balama wejiga saddexaad ee shirka waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dadejiyaan dhismaha guddiga lana yimaadaan daacadnimo iyo niyad wanaag waxaan beesha caalamka ku boorinaynaa inay taageeraan heshiiska soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabad a uga dhacda xisbiga wadajir waxa uu bogaadinayaa dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka soo qaybgashay